ciidamada ammaanka degmada Kaaraan ayaa wada howlgallo lagu hortagayo kooxaha burcadda ee cadaysatay dhibaateynta dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa sameeyay kormeer uu ku urgelayay ammaanka nadaafadda degmada Kaaraan, iyadoo kormeerkiisa ay ku heliyeen gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kormeeray xarumaha caafimaad ee degmada isagoo warbixinno ka dhigaystay holwadanada caafimaad ee MCA-jada ku yaala degmada. Markii uu soo idlaaday, kormeerka gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo xubnihii la socday ayaa hadal uu siiyay warbaahinta. Waxa uu kaga warbixiyay xaaladda ammaan ee degmada Kaaraan isagoo sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen falal liddi ku ah ammaanka, isagoo digniin u diray dadka ku howlan falalka ka dhanka ah amniga. Bulshada waxaan ugu baaqnay mar hore in wiilka wax dhacaya uu sokor ka imaan degmo kale ka yimaade wuxuu ku dhashay degmada Kaaraan. Hooyadii wiilkii dhashay, wiilkeedii markii la qabto ama uu dagaalamee la dilo way la xanuunsanee. Hooyadii markii oo kale uu dhacana biri waxay leedahay mobaylka laga dhacay iyadana way soo banaanbaxee. Aragtida la mideeyay marka waxaan ku qasbannahay in la helo sharciga loo hoggaansamo. Qofkana qawaaniinta sharciga uu maro, hadduu dembi galo, hadda ninka qoraya wataa mobayl uu dhacay, waxaa dadka loo dilaa maxaa mobayl fiican usoo qaada weys. Markii mobayladaas qofkii ay hay-adaha amniga ka hortagaane, qofka ama waxbuu dilaa ama waa la dilaa. Caqabado jira waayo, waxaan rabnaa mar dhow insha allahu tacaala haddii ilaah yiraahdo in mid walba la dul istaago. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaa war cid walbay aday ku saameynaysaa, sharcigana waa loo siman yahay. Qofkii dembi galo inay hay-adaha amniga u madax bannaan yihiin, tallaab sharciina laga qaado. Intaasaan leeyahay hay-adaha amnigana waan u mahad celinayaa howlgalka ay ku jiraan oo adag oo caqabada ah, ama maaragtay ay sheeg habeenka ha noqoto ama maalin ha noqote dhibaatooyin badanaa kasoo wajahayo. Hadda askar howlgal ku jirtaa dhaawacan, waxaan leeyahay ilaahay ha idin booga dhayo, ilaahay hadi caafiya insha allahu. Ayaga waajibkoodii qaranka oo sharciga loogu talagalay fulinahay ayay ku dhaawacmeen. Kuwaasna waxaan leenahay inaan garab istaagnaan rajaynaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay warhooy ka fiirsada, warka fiirsada, waxaad ka fiirsataan waxa aad gacanta ku haysaan intaad la xisaabin is xisaabiya, si aanan looga sheegin bulshada aan u adeegayna inaan been loo sheegin lana xaqiijiyay waxa dhabta ah ka jiro degmadan. Bulsho badanaa degan owlaheedii arrimaha bulshadana waa tiro badan yihiin, sida aad arkayseen, ama nadaafad ha noqoto, bulaacadihii iyo biyihii galeen ha noqoto isbitaaladii MCA-jadii oo shaqaynayaan, wixii oo dhan hay-adihii maaragtay ay sheeg oo dhan oo taagan in laga soo qaado maantay. Qof aanan waxba laga weydiinaynin inuu ama social media la isticmaalo la wadaago sax ma ahan. Qof taagan oo shaqaynayo oo shaqadii qaranka u taagan in la xaqiirana sax ma noqonayso. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.